أبوين كستاريخة كان شيكينا أي إي شكي خالد كايمة أصيغو مصلح صار موقال كان مركو صوبحي أو ضد بضن أي داودين أو بلوشادة كمي ده وحول ليه إن فنانك خالد كامل وقوان عد قارو قوان كا خورت أريد تجالن جيب إشكو بدش مالين والبوم معناها وحواي ليلوس ليبا تدقوين أما سببت أي موقالة داس مركيب الشوشيال ميديا وفافيان أو مركيب اللولاك العرية وحكلا مرها دي بلابطو إن فنانين تقوانا دا نوعانو كلا أي قاتان وحكوحي قدونا فنانين كلا وبدن أو أيقنا قوان كانو كلا قادن كرا سلام الله عليكم أصحاب تدي سونا وشو ناكسن مالنها بين دور عصر مغرب عيشة وقت البويتة أو ناكسن ما أنتي وحن دول استاجينا فنان كقالت كامل أو قدام بين أي سامين كويالتي muqaaladii asbuucyadii la soo dhaafay isla dhaxmareeyay isagoo waliba ilid hoteelka heesaya muqaaladaas oo markii dambana kalifay in uu go'aan gaaro oo waliba go'aan cad uu soo saaro wa halii jir wax macna bara filaysan xadin male macna aniga markii baashu ay i kasto horta bulshada qaar kood inay muqaaladan ay faafaan ay sabab u tahay taas gadaal aan idin kala wadaagi doonaa laysna bara filaysan xadin malaha macna markay muqaalada ay qaab kaano kale ay soo bateen markii ugu horeysay muqaalada noocaan oo kale gabar miya hadda in marna waa dhimatay liir marna waa xirinta liir ay roono xaqiiqdeeda ma hayo waa horta habeen soo gashay muqaaladaas wixii ka dambeeyay marka arintan challenge bay isku bedeshay fanaaniintii stage ka markaa saarna ilo imaaniyana ayaga naftirkoodana waa kala dabci iyo dabeecad duwan oo fanaanka qadar kayo oo kala duujuga soo dhaweeyay oo habeenka ugu horeeyay gabadhii uu si wax waay qurux badan ugu kala kiciyay fanaaniin arintaas oo kala xoogaha fadhiixad ay ku tahay oo aan qaabili karin oo xagga fankooda iyo sumcadooda ilaashanaya jira arintii markay gabadhii markay u kala qaraxday oo social media meel walba la wareejiyay challenge ma noqoto marka ilaa tuu teel habeen casho waxa waa show yar lagu qabto xabada miiska saaran ba macnaha qabbabbabbab ayada nooc kale ku soo gaysa challenge isku bedeshay waa kana hadana another one way gabadhii hore ma ha isku khaldamin gabar kale way hor leh waa kana hadana gabar kale hor leh waa خالد كامل دعدوين كان لابو إلا يسدح كميضة أساقي ما تغانا كسو آدين إن حالة ده هم نوعانو كلا أي قبصان ما دام وايد قدن بي وهوتيل كاسفي عنو هيسي وقدن بين مركنينكي خالد كامل واسو هل وحوتاقين يا وحان قوان كو قاري توتال مين تو إن عشوين كا ير ير كأه أما عزمادها ير ير كأه أردن إن جوجيو ومركي أي شالا قلب صوها ده شقفتان oo asagoo tii hore ku sabray oo ku aamusay ee waliba hadalada noocaan oo kale ugu sii dartay gaamale kulinkaaga gaama waray ku dalooyay sawirkaaga keedaway anoo aabbahay la yaabam ba aabbahay aabbiis ii keenay asagoo tii hore la wareejinayay buuqaaladii meesha la wareejinayay la yaaban ba haddana hadalada noocaan oo kale u sii raaceen taasoo kaliftay marka inuu soo saaro ugu horeyn dhalinyarta iyo waayeelba waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka سلام الله سلام عليكم عبد الله هاي سلام كدي بوحان هذا الدير وحده هذا الدير قلي مايو كريه جواير وأكت هذا قيمة يشرف بكله بهل كان إذن سو قد بنيا كاسو آه إنا قبل أهم بجوجي كيستان كعويسي هذا جوز جوز كآه سبب جرى أوجد أنت وحي كدم بيا سوور كي يمجعيه الله ما أديك سنكر عويسي داس جوان شرف معناها أنيجي إياه مركولي هاي قيمة إيه شرف بيئة واحد دريم يسا وحي هابي كاس ما يساس كده حي إنه سن خالد كامل بقولك يا بقول أسوق كان عصنين سوى وارد إن عرب كودا هذا عرب سوى مرك دلقات كاس موجي وهابي كاس أنا تسكود عضي إن حضنا هذا الله عن كل ميديا الله صفريستي إيه قبل الله صفريستي إن بقولك يا بقول أي سامين كويلتي كدم لو جاري قان كاس أح إنه سن مردم بعويسية ده أم عشوين كأم هوتيل ده وسن واحد وسن كهيسين fanaaniintu haday bilaabaan inay go'aanada noocaan oo kale ay qaataan fanaaniin kale oo badan ba ayagana go'aankan oo kale qaadan karo taasoo dhalinyarta caweysyada qabta sida hoteelada iyo mataqaana meelaha lagu caweeyo iyo meelaha qaaraamiga lagu garaaco
hadii xaaladaha noocaan oo kale ama dumarka noocaan oo kale ay ku soo bataan kali fikirta in fanaaniin fara badan ay isaga cararaan. taas marka waxaan u jeedinayaa Elite Hotel iyo dhalinyarta caweysyada waxa waaye ka qabta dadka isdhahaya dabcan waa akoon feega akoonkan waa akoonkii saxdaa saa u jeedaan 37,000 baa ku xiran waa beejkiisa caadiga lagu yaqaano waaye xitaa xaaskiisii wixiisa ugu taageeraysan waa beejkiisa saxdaa waaye laakiin ninkaas go'aan wuxuu ku gaaray caweysyada noocaas kale inuusan qabaninba waayahay muuqaalada marka maxaa wareejinaya muuqaaladan ay soo baxaanba meeshan waa ogtihiin iskaabula ku badan iskaabulo miir lahayn muuqaaladaas waxaa u malaynaya habeenkay soo baxaan subaxeeda 500 oo jeer facebook iyo tiktok waa kaga war imaanaya iskaabulo meel kale xanuunayso meel kale xanuunayso ilaahay ilaahay dadkan daweey ilaahay dadkan daweey another level cabsi cabsi waaye qoftan waa ay gadan tahay waa wareey waa xalay waa igu dhaaftay khaalid kaamil waa iga nasiibiday adigal 552 boosti oo kala nooc saas u yaacay iyo 502 waxa waa fiidiyo oo tiktok saas u yaacay aa kugu soo bataqaana ku soo qabsanayo marka xoogaha iskaabulo idinka jecelkiina ka hadasheen rabitaankiina ka hadasheen waxyaalahaas isaga indha nuursanaysaan aad iska rabtaan laakiin se fanaaniintan iyo dhalinyartan meeshaan ka heysayso waxyaalo waxaa jiro dadka qaar waxyaalahaan u cuntameyn hadda fanaankan oo kale xaaladii noocaas kaloo qabsatay weli waa dulqaatay ninkan waa nin adag waay ilaa 2-3 jeer oo marbi ashilkan ku dhacay laa shilkii ugu dambeeyey kii u qusgooyey u ahaa marka waxaan fariin u dirayaa dhammaan ileed huteelo ugu horreeyay ar ileed huteelo ar ileedow ileedow jawigiina ka diray waay jawigiina waa batay meesha jaalanji caadi ka furan jaalanji oo bideeda kale marka lasoo galayo marka lasoo galo qofka intuu soo jeesto shacabku ma fiiriyo shacabku mala fiirinayano 9-ka xaggaa loo jeedaa ar jaalanjigaas reer ileyd jaalanjigaas naga qabta intuusan magaalada dhan ku faafin jaalanjigaas naga qabta jaalanjiga janajada marka lasoo fuuro fanaanka xagga u jeeda xagga in loo jeesto xagga loo sii jeesanayo jaalanjigaas naga qabta waayahay waayahay ugu dambeyn kuma dheeraanayo fanaanka Khaalid Kaamil iyo weliba taageerayaashiisa waxaan leenahay sharafii karaamo waxa waa ninkaas sharaftiisu ka fikiray qiimihiisu ka fikiray waxyaala beri dib uusoo noqon karo ka fikiray ceebna ma aha haddii xoogaha xaaladaha qaar aad culculays ku dareentid weliba miidiyaha ay arrintaas kusii ballaarato hadal ka dambeeyo dadka qaar ay soo hadlaan waxaa laga yaabaa sumcaddiisa inay hoos u dhigto marka ninkaas go-aan u qaatay go-aankaasoo Elite Hotel waayadan oo dhan macnaha shacabka ishii ku hayeen shacabka oo lagu maqnaa war farta ku gudneyd Khaalid Kaamil haddii uu sii raaciyo waa arki doonaa kulli fanaaniin fara badan oo kalena ayagana jidkay kusoo jiraan go'aanada waa gaari doonaan haddii xaaladtan kusii socoto bal waa arki doonaa cidii kusoo xigta barnaamijkii maanta intaasan kusoo gogoynayaa barnaamijkan oo qurux badan oo aga diyaar anakomint qurux badan like subscribe jow